gudoomiye ciyaarihii maanta waa la soo gabagabeeyey kolley waa nala bilowdeen inuu intii ciyaaruhu socdeen garoonka lagugu maarag bal ka waran maanta garoonkii ka shaqaysan iyo ciyaarihii waddanka ku soo gabagabeeyey berbera dareenkaagu waa sidee wallaahi mukhtaarow dareenkaygu la soo gabi kara ma aha garoonka waxaa lagu soo dhaweeyey dhammaan dadka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland gobollada dalka oo dhan baa lagu soo dhaweeyey dadka shacabka reer berbera soo dhaweeyey anaguna goobjoog maan ka hayna kamaanaan maqnayn howlo badan oo qaranku leeyahay maanu gacanta ku haynay bulshadu maanu adeegaynay marka waxaan aad ugu faraxsanahay in wixii berbera lagu bartay ama dadka reer berbera lagu yaqaana ama laga filayay waa dad xadaariyeen oo horumar oo taariikh dheer fog leh oo ku sunta nabadgelyo iyo horumar inay ka dhabeeyeen maanta umadoona markhaati u tahay taasaan aad ugu faraxsanahay aad iyo aad ba maasta gudoomiye